ciidamada booliiska gobolka Sareere ayaa maanta gubay baco kooto rabaaro ay qabteen kastamka cashuuraha ee magaalada Caynaba. Bacahan oo lagu gubay duleedka magaalada Caynaba ayaa waxa goobjoog ahaa maamulka gobolka Sareere kan degmada Caynaba, waxayna digniin culus u direen cid kasta oo ku hawlan soo gelinta bacahani kooto rabaanka ah. Waana kuwan iyagoo ka hadlaya arrimahaasi. Sheegeen maxay ahay maamulaha kastanka iyo madaxa turbataariyada ee gobolka Sareere. Waxaanu ka qayb qaadanay saaka gubista bacaha la soo qabtay ee yaalay kastanka, kuwaasoo saaka xukunkoodi noqday in dab lagu abaalmariyo. Marka waa aragtaan ciddii dambe ee lagu qabtana waajibkooda la marin doona, iyagana sidaasaa loo warad karin doona, loo gubi doonaa. Annagoo raacayna xeerkii weynaha, waxaanu halka u gubaynaa bacayile kastamka oo tiradoodu dhan tahay 26 kartuun oo waaweyn oo min 10 ah, 235 xabo bogos, 20 jawaan bacahaas oo muddo badan yiilay xarunta kastamka Caynabo. Halkan markaa imika waxay la joogay guddoomiyihii gobolka, maayarkii degmada, ciidanka booliiska, taliyihii taliya ku-xigeenka, taliyaha hawlgelinta, taliyaha turbataariyada, dhammaantay halkan aan ku dhannahay. Waana u jeedaan bicii oo gubanaya. Bismillaahi raxmaan raxiim. Anigoo ah istuwii deegaanka ee gobolka Sareere, maanta oo ay halkan lagu gubayo 26 kartuun oo bacah, marka bacahaas oo deegaankii nabaad guur iyo dhibaato xumo keenay, dalka madaxweynuhuna wareegta ka soo saaray caagadahaas oo iyaguna dhibaato dalka ku haya, oo aan warshadii u sheegnay in ay meel ay ka sameeyaan lagu guro caagadah. Bismillaahi raxmaan raxiim. Waad aragtaan 29 bishii 8-aad 2018 maanta waxaa la fuliyey awaamiirtii iyo wareegtadii madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland uu soo saaray bacaha, taasoo xukun maxkamadeedna ku dhacay oo lagu fuliyey bacdu waxa weeyaan halis bay u tahay dunyadii, deegaankii, daaqii, intaba waxay ku haysaa halis dhibaato aad iyo aad u ba'an bay ku haysaa deegaankii. Geedka isku martaa uu dhimanaya, bilicdii magaaladu way xumaanaysaa, waa garaabada magaalooyinka waxaa qashina yaalla waa bacaha iyo caagadaha biyaha iyo bilic iyo garaabada. Qof kasta waxaan uga digaynaa, hadeer waxay marayaan inay la tahriibaan, qof kasta waxaan uga digaynaa inuu hantidiisa waxaa soo gelin. Waxayna ka timaadaa dalalka jiiraankeenna, dalkeenna halkaasay kooto rabaanka soo gashaa dalalka jiiraankeenna, booliska iyo turbataariyada ee kastamka waa adi aad baan ugu mahadcelin. Horta bacuhu waxay noqdeen imika aafo, dhirtii iyo daaqii baa isku marayaan oo qaati baa laga taagan yahay, xoolihii way cunayaan oo way ku dhibanayaan naga soo galaan. Bacaha oo aafo noqday oo aynu maanta gubayno waxaa loo baahan yahay, waynu ognahay inay imika laamida ka leexda inay hareeraha inaga dhaafaan, in ciidanku qorshe ka yeesho kuwa hareeraha inaga dhaafaya. Intana sidaasaynu ku gubaynaa dadka soo qaadanaya. Waxaan uga digayaa inay bacahan aafada noqday ay dalka ka daayaan. Gaadhiga sida waa la xidhi, qofka sidana xadhig buu mutaysan doona. Cabdirasaaq Aadan Cabdille, Telefishinka Caalamiga Star, magaalada Caynaba.